بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقة ديني أفراد برنامج كيني كريه صالحين، وحن حلقة دينا كغشا كين دونا عمر الفاروق والاهتمام بالمرأة. صحابي جليل كايل ورنجري عمر بن الخطاب iyasiida ugu dadaali jiray haweenka haday noqdaan kuwa gurigiisa jooga iyo hadii ay noqdaan kuwa muslimiinta ah ee u talinaayo ama masuuliyad ku ay ka saareen. Umar ibn al-Khattab sidaynu ka wada dhareegsanahay siiradiisa waa mid ka mid ah saxaabadii loogu bishaareeyay jannada, waana mid ka mid ah kuwii Nabi Maxamed (alayhi salaatu wa salaam) xilka dabadii dhaxlay. Waa uu in fara badan, mawaaqif fara badan iyo muuqaallo kala duwan ayuu Cumar ibn Khattaab uu ku leeyahay siirada Islaamka, haddii ay noqoto xilkii uu hayay, hadday noqoto halyeynimadii iyo geesinimadii muslimiinta uu u soo hooyay in fara badan oo ka mid ah dagaalada uu ka qayb galay, haddii ay noqoto xilalkii uu muslimiinta uu qabtay, waxa uu leeyahay meelo la taaban karo oo ku saabsan qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada. Waxa aynu xalqadeenna ku soo qaadan doonaa qayb ka mid ah arrimaha bulshada sida Cumar ibn Khattaab u danayn jiray ee u siin jiray dadaalka ee xooggan. Waxa Cumar ibn Khattaab aynu ka arkaynaa meelo fara badan markaynu akhrino siiradiisa, inuu aada iyo aada u dhiirin gelin jiray gabadha, uu aada iyo aada u sabart garayn jiray ama uu u dacmin jiray ama uu u taageeri jiray gabadha, waxaanu siin jiray xaqeeda maadaama xaqa Islaamka uu gabadha u siiyey mid aada iyo aada u weyn u yahay. Waana qadiyad aada iyo aada maanta muhiim u ah, waayo zamankan aynu maanta joogno waxaa aada iyo aada u farabatay wax la yidhaahdo tadyiic al-xuquuq, inuu qofku dayaco xuquuqda faraha badan ee saaran, oo ay ugu horeyso xaqa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku leeyahay. Qof xaqi Ilaahay uu kulahaa dayacayna waxaa laga yaabaa bani aadamku xaq uu ku leeyahay, xaaskiisu xaq uu ku leeyahay inuu dayaco, hablihiisu xaqay ku leeyihiin inuu dayaco, dumarka muslimiinta cumuuman xuquuqda ka saaran ee ay ku leeyihiin inuu dayaco. Marka waxaa aynu muhiimadna in laga sheekeeyo Islaamku, maadaama maanta qayladhaan badan ayaa baxayso oo qaarkood ay sheegayaan in xuquuqdii dumarka iyo Islaamku inuu duudsiyey oo Islaamku cagta hoosteeda geliyey dulman wasuura ay qaarkood faafinayaan, waxaa aad iyo aada muhiima bal Islaamku sidee buu xaq u siiyey. Lidaalik Cumar ibn al-Khattaab geesinimadiisa iyo shakhsiyadiisa Nabi Maxamed (alayhi salaatu wasalaam) wuxuu ahaa mid aad iyo aada ugu ducaysta Allaahumma أعز الإسلام بأحد العمرين، إله كعز إسلامك لبض عمر ميتكوت وعمر بن نكيلورين شري أبو جهل يا عمر بن الخطاب. وحان إلهي وقدر عمر بن الخطاب إنه نقطة كا هجامية كم نقطة هجامية شا إسلامك سلمر كان إسلامك وكحو قيستو وود وكياش. وح عمر بن الخطاب وآدي آدو إلهي زمن كيسي وحلك وهيي دمرك مسلمين تا هداي نقطة حاجة حقوق دو دسين تودا هداي نقطة حاجة كده ذلك أرمه هدا شخص جا يباهيه هدا إنه بوحيه لبضة ميت كستوك كم ذا وكده ذلك في أيام خلافته وقبل خلافته مركو حلك وهيي يكهر أنت عنو حلك هينب ووحى لشجع عمر بن الخطاب inuu u dhiibay gabadhii loo oran jiray Shifa ibn Cabdillaahi mas-uuliyadda al-xisba, oo ah in maanta halka aynu u taaganahay oo kale arrimaha bulshada qofka cinaayeeya ee bulshada tawjiihiya ee yidhaahda waxana saxan ee waxana khaldan ee arrimaha iska ilaaliya, maanta halkaasoo kale Cumar ibn Khattaab wuxuu dadaal xooggan uu ka bixiyey cidda dadaalka arrintaas ku bixinaysa Shifa ibn Cabdillaahi bay ahaayeen
in kastoo culimada qaarkood ay yidhaahdaan sanad ma laha, laakiin haddana waa wax ku sugan fii kutub siyar ayaa ku yaala. Waxaa cumar ibn khadaab sidaasoo kale shifaa ibn cabdillaahi ka hor intaanu xilkan u magacaabin uu u magacaabay amaba uu korka ka saaro mas-uuliyad uga dhigay inay ka mas-uul noqoto baridda dumarka, wax akhriska iyo qoraalka, wakadalika waxa loo yaqaano dibiga ama culuumta caafimaadka ayuu sidaas oo kale waxa weeyaan uu uga dhigay mas-uul inay dumarka ay barto. Shifaa ibn cabdillaahi intaanu xilka u magacaabin, waxaanay arintaasi ku tusinaysaa sida mas-uuliyaadka uu cumar ibn khadaab uu u garanayay saaran ee ay gudan karaan dumarka muslimiinta barkoodba, maadaama arintan aan laga faa'iidaysan karin in gabadha muslimadii ay noqon karto xil weyn oo mas-uuliyaadka waaweyn ee ummadda ah inay ay qaban karto arinta noocaasi, sida inay noqoto garsoore ama inay noqoto madaxweyne ama inay noqoto xilalka kale ee waaweyn ee ay munaasibka u tahay inay raggu ay qabtaan, in arinta noocaasi laga faa'iidaysan maayo. Isla markaana marka la diidayo la leeyahay wilaayada ama gabadhu ma laha maamul, ma qaban karto, kama dhigna in waxa weeyaan laga anfinayo wax allaala wixii ay qaban karto, sida tadriiska inay dumarka wax u dhigto, inay iskuulladii maamusho, in ay waxa weyn iyo waxyaabihii lamidka ahaa ee arrimaha bulshada waxay ka qayb qaadan karto, gabadhu way ka qayb qaadan kartaa, dibiga iyo caafimaadka bay ka qayb qaadan kartaa, ma aha mid dowrkeedii Islaamku uu lumiyey oo uu cirka u tuuray. Waxaa saasoo kale ka mid ah dhinacyada cumar ibn khadaab uu kaga dadaalay gabadha, dhinaca ah in uu u dayday jiray dumarka gaar ahaan kuwii gurigiisa joogay inay helaan rajul saalixo oo wanaagsan. Waxaynu garanaynaa inantiisii cumar ibn khadaab waxaa ka dhintay ninkeedii, markaasaa cumar ibn khadaab wuxuu ka howlgalay siduu ugu guurin lahaa raggii akhyaarta ahaa ee waqtiga ay wada noolaayeen. Abubakar Sidiiq buu tegey, Cuhmaan ibn Cafaan buu tegey, Cali buu u tegey, mid kasta oo ka mid ah waxa uu ka gows qabsaday oo bimacnaa uu ka aamusay. arrintaasna sababteeda ay lahayd iyagoo Abubakar oo kale uu dareensanaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hadal hayay inuu Xafsa guursado. Waa ayaama kabacdiba Xafsa waxa usoo geed fadhiistay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Abubakar uu u yimi Cumar isagoo u sheegaya sababta uu uga aamusay, Cumarna uu xoogaa laabta uu ku qabtay oo uu isyidhi muxuu kaaga aamusaya, inuu arintaas uu ka maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam, uuna diiday sirta nebiga inuu faafiyo. Marka waxay ku tusinaysaa siduu Cumar ibn Khataab uu ihtimaamka u siinayay gabadha inantiisa gurigiisa hablaha waxa weeye jooga, inay helaan baahidooda wax ka mid a inuu daboolo oo ah inay qof saalixa oo nolosha ay la qaybsadaan inuu helo. Waxaana arinta noocaasi maanta noqotay mujtamacaadka aynu ku noolnahay arrin dembi aada iyo aada u weyna. Waxaa laga yaabaa ninka la arko isagoo gabadhiisa nin wanaagsan u bandhigaya oo leh war inan fiican baan hayaa ee iga guurso, waxaa laga yaabaa arintaasi inay noqoto jariimad aada iyo aada u weyn. Fii zaman annabiy sallallahu calayhi wasalam, waqtigii nebiga, ayaa Anas ibnu Malik iyo nebiga oo wada fadhiya, oo inan uu dhalay Anas ibnu Malikna ay la fadhido, ayaa inani ay timi. markaasay nebiga calayhi salaatu wasalaam nafteeda u bandhigtay oo ay tiri inaad guursato ayaan doonaya. markaasaa Anas ibnu Malik inantiisiiba waxay tiri waa sawata alla ceebteyday, bimacnaa ma ninki ayay isu soo bandhigaysaayo ay leedahay guurso. markaasaa Anas u jawaabay inantiisi wuxuu yidhi bal hiya khayrun minka, way kaa khayr badanta maadaama nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay doonaysa inay xaas u noqoto. Sidaa awgeed maanta mujtamacaadka waxaan dareemaynaa mustawayaat alcunuusa ama guurka da'dii ah dadka dhaafay rag iyo dumarba maanta aada bay u badan yihiin, waa mustawa aada u sarreeya, waana arrimaha keenaya dhibaatooyin fara badan oo arrimaha bulshada ku dhacaya, jarimooyin badan oo ku dhacaya, drugs fara badan oo dhalinyartu ay baranayaan, balwado kala duwan la baranayo, waa arrimaha sababta u noqonaya.
marka daraasad bay u baahan yihiin iyo in laga shaqeeyo ururo la sameeyo oo ka shaqeeya fududeeyo guurka. Waxa sidaas oo kale ka mid ah Cumar ibn Khattab waxa uu ahaa mid aan cidda uu ku dadaalayay oo kaliya aanay ahayn hablaha gurigiisa, bal wuxuu ahaa mid u orda oo siday rag wanaagsan u heli lahaayeen, isku daya dumarkii uu u talinayay muslimiinta ahaa waqtigiisa, gaar ahaan markuu joogay habeen habeenada ka mid a ayuu Cumar ibn Khattab kaanaya cus, yani uu magaaladu meermeerayay si uu xaaladaha dadka ugu ogaado u talinayo. Markaasaa waxa uu maqlay magaalada sekadaheegii mid ka mid a isagoo maqlaya gabadh codkeed gabyaysa oo gabay akhriyaysa oo ay ku tilmaamayso inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay la raafiiqdo, inay Ilaahay uu khayrka waafajiyo, arrimaa noocaasa. Markaasaa Cumar wuxuu ka dareemay hadalkeedii ay akhriyaysa iyo gabaygeedii inaanay gabadhaasi aanay nin lahayn, markaasaa uu u dhaqaaqay siduu ugu guurin lahaa dumarka muslimiinta. Waa imra'ad ama gabadh Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaggiisa u hilaabaysa. Markaasaa uu u soo bandhigay raggii oo uu yidhi wariyaa guursanaya gabadhaas. Marka waxay ku tusinaysaa anna Cumar ibn Khattab kaana yahtamu bishu'uun alijtimaaciya, arrimaha bulshada ayuu aada iyo aada ugu socdo uga araray. Arrimaha bulshadana uma dadaalo amaba uma ordo ilaa rajul daa caqlin kabiir, qof caqligiisu uu weyn yahay mooyaane qof kale uma dadaalo. Cumar ibn Khattab waxa uu ahaa mid aada iyo aada ugu dadaala inuu waxa weeyaan qoyska muslimka oo uu ilaalintiisa in aanay qoysaska muslimiintii in aanay waxa weeyaan cid kale laga doorbidin, in dumarka muslimiinta iyaga ay leeyihiin awlawiyadda iyo ugu horeynta shay kastaba. Waxaana arrinta noocaasi ku tusinaya qisadii Xudayfa, ayaa wuxuu guursaday gabadh iyagoo Room u tagay dagaal, u baxay jihaad, ayaa dumarkii reer Yurub ahaa ee halkaa joogay buu gabadh ka mid a oo Kristana buu guursaday Xudayfa. Markaasaa arrintii aada iyo aada u caan noqotay. Cumar ibn Khattab markaasaa wuxuu soo saaray digreeta madaxweyne oo ku tilmaamayo in ay uu joojiyey in ragga muslimiinta ay guursadaan dumarka kristanka ee gaar ahaan reer Yurub. Arrinta noocaasia wuxuu u yimi Xudayfa. Xudayfa markaa wuxuu ku yidhi miyaad arrinta noocaasia ma xaaraanba, oo waxaad leedahay waa xaaraan, yacni gabadh kristana anigoo muslim inaan guursado, sideedu ognahayna shareecadeena Islaamka marnaba ma diidana in gabadh diinta kristanka haysata inaad guursato. Laakiin Cumar ibn Khattab maslaxad awgeed ku jirta ayuu arrinta noocan u joojiyey. Waxaanu yidhi xaraan uma arko, laakiin finisaai rumi khallaaba, yacni dumarka reer Yurub waxay leeyihiin soo jiidasho, faakhsha inay idinka fitneeyaan dumarkiini, oo markaad aragtaan soo jiidashadooda iyo dee inaad dumarkiini ka baydhaan oo dhammaan reer Yurub xaggooda iyo dumarkii kristanka xaggooda loo kaco. Waxaana arrinta noocaasi ku tusinaysaa bucdu nadar fi daraasaat alijtimaaciya, inuu aada iyo aada xagga daraasaadka arrimaha bulshada Cumar ibn Khattab xeel dheeri aada u lahaa iyo aragti dheer, waayo daraasada noocana iyo inuu qofku uu ka guursado cid haddii mujtamac meel ku nooli ay caadaystaan inay ka guursadaan mujtamac kale, mujtamacoodii waxa weeye ku dhacaya burbur, hablahoodii waxa ku dhacaya culunsa, waxa ku dhacaya inay ay waayaan guur, arrinta noocaasiana dee waxay u baahan tahay dadka mas-uuliyiinta ee mujtamacaas ka mas-uulkii, ama ha noqdaan dadka caqliyada u saaxiibka, aqoon-yahaniinta iyo dadka xilka haya, inay arrintaa laga hadlo, maadaama ay tahay mujtamacii oo meel kale loo rarayo. Inta aynu barnaamij la mid a dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.